waxaan maanta ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in la soo gaaray qabashada kalfadhigii koobaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya xusuus weyn bay ii tahay waxaan xusuustaa sanadkii 2012 oo aan baarlamaanka ku jiray munaasabadu sidaan way ka duwanaayeen habka loo soo xulay Xildhibaanada way ka duwanayd tirada dadka soo doortay way ka duwanayd meelaha la isku doortayna way ka duwanayd waxay gelinaysaa rajo iyo dhiirigelin aad u weyn inaan halkaan ku arko dhalinyaro iyo dumar iyo odayaal iyo waxgarad qaybaha bulshada kala duwan oo laga soo doortay deegaanadoodii oo matalaya maanta dareemay inay matalayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan xafladda dhaarinta oo ka dhacday dugsiga sare ee Generaal Kahiya ayaa waxa lagu dhaariyay 281 mudane oo labada aqal sida uu qaba dastuurka Soomaaliya waxa labadan aqal ay si ku meel gaar ah shirgudoon ugu dooran doonaan shakhsiga ugu da'da weyn aqalka sare waxaa si shirgudoominaya Maxamed Xuseen Raagi halka aqalka hoosena uu shirgudoominayo Cusmaan Cilmi Boqorre wariyahayaga haddaba magaalada Muqdisho Seenab Abubakar Maxamed ayaa khadka telefoonka si toos ugu jirta balse inay soo dhawow iga waran Xildhibaanadan iyo sida ay u dhacday dhaarintooda aad baad u mahadsan tahay Zahra xafladda dhaarinta waxay ka dhacday dugsiga sare booliska Generaal Kahiya halkaas oo si aad xafladda loo soo agaasimay waxana lagu daariyay Xildhibaanada baarlamaanka ee lagu soo doortay dhammaan xarumaha maamul goboleedyada intooda badan iyo kuwa magaalada Muqdisho lagu doortay tirada guud ee Xildhibaanada la daariyay aqalka sare waxay ahayd 8 mudane oo baarlamaanka ka tirsan halka aqalka hoosena uu ka ahaa 243 marka tirada guud waxay noqonay mudanayaasha labada dhinac ee maanta la daariyay 281 mudane oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee labada aqal baarlamaanka cusub ee Soomaaliya maanta waxa uu yeeshay dhaarinta kadib kulankiisii ugu horeeyay iyadoo kulanka sidoo kale gudoomiye ku meel gaar loogu doortay xildhibaanadii ugu da'weynaa ee baarlamaanka ee labada dhinac Cusmaan Cilmi Boqorre waxa golaha shacabka aqalka hoose loogu doortay inuu sii hayo xilka shirgudoon noqdo inta laga gaarayo doorashada gudoonka halka Maxamed Xuseen Raagan isagana aqalka sare shirgudoon loogu doortay inta doorashada labada aqalba looga gudagalay